gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, kaas oo loogu hadlayay wacyigelinta bulshada sugidda amniga, ka hortagga waxyaabaha amniga duuriya, iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkani ayaa goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, iyo agaasimyaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Markuu uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saare Xasan Cumar, oo faahfaahin ka bixiyay qodobada looga hadlay kulanka. Waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir, sugidda amniga bulshada iyo ka hortagga muqaadaraadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray isticmaalka muqaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad muddooyinka u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen sidii loogu hortegi lahaa muqaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, isla markaana laisla gartay in guddiyo qaybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen wacyigelinta iyo ka hortagga muqaadaraadka, sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka ah, sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga iyagana dhankaasi wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqeynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho la abaabuli doono qaybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu balamay in dib la isugu soo laabto, isla markaana la dhiso guddiyo ka shaqeynaya ka hortagga muqaadaraadka, sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, isla markaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa muqaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicda nadaafadda magaalada. Maxamuud Aad, Warbaahinta City.